そうさあそう。Iskarsinteenaaso Gayga Somaliland Guulay u horseeday badan Waxaan ku guda jirtaa dadaalka kala go'ay Somaliland waxay dalka Ingiriiska xurriyadoodii ka heshay 1906kii taariikhdii ka dambeysay bishii February 1906kii ayuu waftu uu hoggaaminayay Allaha uu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahin Ciigaal uu ambabaxay dalka Ingiriiska waxaana heshiis ay la soo galeen dawladdii Ingiriiska in ay Soomaaliland xornimo buuxda la siiyo 26kii June 1906kii ayaa maxkamadii Ingiriiska British Somaliland Protectorate xornimadeedii ay ka qaateen dawladdii Ingiriiska Soomaaliland sida aan la socono intii ka horeysay 1 July 1906kii Soomaaliland waxay ahayd dawlad la aqoonsan yahay independent state waxaana noqotay dawlad madax banaan oo la aqoonsan yahay ilaa iyo 1 July iyo intii u dhaxaysay 26kii June 1 July 1906kii isla maalintaasii koonfurta Soomaaliya ayaa xorooday ayaana labada dal midoobeen inkastoo midowgaasi labada dal u dhaxeeyay uu midnimo badani uu ku jiray markii ay dawladda Soomaaliland la midowday dawladdaasi Soomaaliya goboladii waqooyi amaba Soomaaliland waxay dib ula soo noqdeen qarannimadoodii 27kii January 1919kii ayaa ciidamadii SNM gacanta ku dhigeen dhammaan dalkii hore loo oran jiray Soomaaliland dabadeedna madaxdii SNM waxay ka shaqeeyeen inay heshiiyaan oo ay walaaleeyaan beelihii walaala ahaa ee deganaa guud ahaan dhulka Soomaaliland oo qariirateedu ku fadhiyo oo dhan dhammaan gobollada Soomaaliland 18kii May 1919kii shirkii weynaa ee ka dhacay magaalada Burco ayaa lagu go'aansaday laguna arimiyey in lagu dhawaaqo gooni istaaga qarannimada Soomaaliland oo mar labaad dib loo soo celiyo Mandeeq iyo xurriyadii Soomaaliland maalintaasi 18kii May oo ay Soomaaliland la soo noqotay mar labaad xornimadeedii luntay noqotayna dal madax banaan oo buuxiyey dhammaan astaamaha ay leedahay dowladnimo laakiin weli jamhuuriyadda Soomaaliland waxay sugeysaa aqoonsi caalamiya waxaana rajaynaya in Mandeeq dhaqso u heli doonto ictiraaf caalamiya oo ay beesha caalamka ay ka hesho shacabka reer Soomaaliland waa qaar mar kasta ku dadaala kana dhabeeya himilada uu leeyahay dalkani waxay sameeyeen horumar ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya dhinaca bulshada iyo dhinaca dowladnimaba waxa ay bulshadu sidoo kale aasaastay amaba ka muuqda dhammaan degmooyinka gobollada iyo caasimadda Hargeysa korukox ballaaran 26 sano ay Soomaaliland xornimada buuxa ay haysato tan iyo markii ay kala soo noqotay dawladdii Soomaaliya xornimadoodii guud ahaan waxaad ka dareemaysaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland qurux iyo bilic iyo sidoo kale amni ballaaran oo Ilaahay uu ku manaystay dawladaha kala duwan ee soo maray Soomaaliland midba midka ka dambeeyay uu ka sii anba qaadayo hanka iyo himilada ay shacabkani leeyihiin inay isku filnaadaan helaana ictiraaf buuxa waxaad ka daawanaysaa YouTube channelka shirkadda Soo iyo Facebook-eeda subscribe si YouTube-ka like-na Soo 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 Iskarsinteenaaso Gayga Soomaaliland Guulay u horseeday badan Waxaan ku guda jirtaa Dadaalka kala go'ay